dalka Sacuudiga 10 daqiiqo ee kasta waxaa burbura hal qoys. Taa macnaheedu waxa uu ka dhigan yahay in maalin kasta ay burburaan 168 qoys ama la furo 168 gabdhood. Daraasad laga sameeyay dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in sanadihii u dambeysay uu aad sare ugu kacay qoysaska burburaya. Waxaa loo sababeeyay arrimo ay ka mid yihiin mas-uuliyad darro, arrimaha social media oo isticmaalka baraha bulshada, nolosha oo aad sare ugu kacday ama sicir bararka, iyo sidoo kale ku dayashada aflaanta ama jilayaasha. Xeerkaasi ayaa gabdhaha waxa uu siinayaa in ay iyadu ay furiin dalban karayso, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay kor u kaca ku yimid qoysaska burburaya ee waddanka Sacuudi Carabiya.